بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتوا عنا ونعيسن لجيستيال كسور دواد مركلي برنامج كيني فنك يسوق أنت لجيستيال واقعبت لبعض وريس يانو ليلة نيس عيد اسماعيل أحمد قبل له وكم إذا لن يرتو ريرسو مالان اسلام مركان أهوي لها الأبورة وعن الكسور قد بني نيسوق أنت ساي برنامج يانو كو قبرني وكاقور رمي يسوق أنت وها الأبورة ستوبات كان قيبت لبعض يا لجيستيال عنا ديسو قد بني دونا وهل كانو كسيان بقاد دونا ديف خير كيف سهاتك اللي قيتشنو التاريخ فقويان فعريت اللي فعل ما أنت تشوف أنا فصل كيس الشيء ووفى أيها جهالك الله يسكفير شو فنقوات الماما كفض وضع آخر فكر في عنك هاتوسا كنا ذا فدوس بس إذا لوف عسدي فتنتي النار بس إذا لوف لاجو فنقو فنق فرح ما أنا ما له ديف سوق خارك في سهاتك اللي قتشر وعي أنت سهيد هستن كتيري هديف سوق خارك في سهاتك اللي قتشر وهاك إن وغاب هسانا لو غادي كراي ولو سوكوب هستن وغاك يدو دوان سو بحثنا ان شاء الله ان تدوينها وين سو غدبين دونا مر هذا السوغانت كلا انو سي غدبنو اي اد هل ابورتي وان جعل هي دور ان دنكا ان سوغانتا هوغت صالح اي هورمركا اي وحشيغا ان كنت حلقده اد دنكودا نو يربيدو اد ييد مارغو ميد وح لا يراه ده ورع نفتي اي انا قاد من نقطو نفتان كلا هدله واي midina waa heeso bulshada ee horumarka ku dhigirta naftu in qaabka aad u hadlayso maxay tahay waxay ka hadlaysaa nafta oo maarwadii horumar la doonay laba dhinac ka imanay mid waa doorkan nafta iyo qofka iyo bulshada midna waa ka xukuumada marka hadan ka horeeyay ka bulshada ee qofka wax horumarka u diida sidana amsan saddex arin way mid ka mid tahay baahida iyo caqabadaha nolosha ee ka hor yimaada haddii hadaf leedahay caqabadii baahi ka hor yimaada wax laga yaabo in kale horumarka aad laba kala qaado midna waa xaqii intariska iyo xukuumadii iyo nidaamkii midna waa xaqii dadweynaha ama qof noqota ama bulshada noqota oo iyagana looga baahay dhankooda inay condition iska dhigaan iyana ay dadaalaan ay dadaalaan way marka tii waxaan joognaa dadweynaha iskii dadweynaha joognaa marka qofkii haday ka soo qaadno saddex arin uu baa u diidi karo horumarka waa takoobaad caqabadaha iyo baahiyaha qofka ku gadaamin ka hor yimaada waa talabaad qalbiga oo nabigu yiri waslad ba qofka bilaadanka jirkiisa ku jirto alayhi salaatu wasalaam haday hagaagto wasladaas amalkiisu wanaagsan yahay aakhiriya dunba ma garanaysaa ta saddexaadna waa nafta oo soomaalidu waxay odhan jireen naftiya shaydaanku meel xun bay ku dhiga oo nafta in aad loola jeedo iyo waajib noqonaysa ma garanaysa marka haddaan ku horeeyo maansada yar ee aan ka tiriyay nafta waxay odhanaysaa haddii ilaahay xukumayo waxay odhanaysaa hawraac naftii ahe shimbiraha la heesta hana qaad ma noqoto waaba lagu habaaba hami aan runta arin hododaamadiisu waana lagu halaaba hindisaha qooneed hilinkiisa seege dhalanteedku waa u halis hawlaha adduunyaha hirgalkaa sugaayo waa u door hubsiimadu geediga hayaanka horumar loo lalabayo ruuxadu hiloobo hadba geesu boodeena guul haaban maayo hayaab ma waaye isubsaan ku leeyahay madayda beenaa hay hoodin jacaylo hakad baan ku geliyay waayo waan ku hakiyay hay ruuxadu yahay hormarkeeni maayo oo hooy habaaskiyo meel hoose liituhu waana lagu hanqaarmaa wixii hana shaka weyn horugaaris leedee waxaad haysa ku yaal hawqubin wax ka maqan lehelaa rumoobin hin si dadaalka hor socodka keeno anadayni tacabka hodantiimo keenay hal abuur ku noolo aqoon heesho weliga habeenada adkaadii haydaarta maalmaha hal aday ku maare isubsan ku leeyahay madayda beenaa hay hoodin jacaylo hakad banku geliyay hays dhiiban waayaha hangoobin filashada dadku wada haldoor iyo hoodaala maahe hagardaamakii fala adigoon hujuun odhan la halmaal wanaag ba hanti ku ahaade haka tegin ixsaanka hadanaarta celiyo hana nicun turaala nafuur uu ku idiliyay allaahi limaad loo rabbi ba hanuun leh mahuraanka aakhiro hadaf buuxo lahow hanashada mustaqbalkana hamuun gaarow lahow subsaan ku leeyahay madayda beena hay hoodin jacaylo hakad baan ku geliyay intaas ahayd maansadaan kaga hadlay nafta iyo qofka ma garanaysa waxa tii nafta ugu jacaylkiisa gudigiisa naftu way hawl qoronto wargo marka hawl iyo wax akhris iyo horumar la doonayo intay socoftay isciriirido ayuun bay boqol ku dhacayaan cudur
waasiga iyo aajiska iyo hawlo la xiriiray kamid yihiin marka hoobala bilaashti iyo haasaawaha macaan iyo fadhiga dirirka iyo bulwada la joogana dabayrun bay yeelanaysaayo wax diba ma dareemayso marka aad iyo aad in loola dardaarmo iyo istaahil noqonaysa ma garanaysa waa hagaag bal hadda suugaan kale oo mowduuca la xiriidho oo ayaa laftigooda jirtay oo horumarka oo malaha beeraha troob ilaahda in maxaa tiri in marka la joogo xagga doorka bulshada iyo xukuumadda in horta bulshada waxaan kula hadlay heestano waxa la yiraahdo hanaqaad iyadana marka wax oranaysaa hadaf meel inoo yaalla himile ay wadaagayno hanse inoo hoggaamiye haddii aanan lahayn inin hanaqaad miyay noqonba haddii aan aqoontiin heer sare ahaanaynin ama horukac keenaynin lagu haybinayn guusha hanaqaad miyay noqonba haddii aan midnimadeenna la hareere joogaynin ama hawl inoo taalo horta loo midoobaynin hanaqaad miyay noqonba haddaan horumar loo oomin la hurayn dadaal muuqda higsad nolosha loo yeelan hal abuur la keenaynin hanaqaad miyay noqonba warka taana bulshadan kula hadlo dee bulshadii waa inay arrimaha wax ka qabadkeediiba looga baahan yahay soo ma garan xaggii xukuumadda timi in mubaarig xagga xukuumadda marka la joogo doorka ay horumarka ka qaadan karayso aniga waxaa muhiim ila yaro noqotay saddex qodob in ay awoodda saarto ay ta koobaad tahay sarreynta sharciga sarreynta sharcigu waa waxaa keena in waxaan la yidhaahdo wadaniyadda iyo dadku inay jeclaadaan xukuumaddooda oo kii faqiirka ahaa iyo kii taajirka ahaa iyo kii madaxda ahaa iyo kii mija ahaaba marku sharcigu wada qabanayo dadku waxay jeclaanayaan xukuumaddoodii ka raali noqonaya xagga arrimaha horumarkana waa waxa keena waxaan la yidhaahdo maalgashiga shisheeye oo xukuumaduhu markay ku dadaalaan in xuriyatulqowlka iyo sarreynta sharciga dadkii ajaanibkaana way kusoo dhiiranayeen inay maalgashi ka samaystaan ku dhex noolaadaan marka sarreynta sharcigu aada bay muhiim u taho waxaan ka tiri haasiyar baan ka sameeyo waxaan yidhi sarreynta sharciga saluuga dhinto sinaan la helaa sareedo dhasho salka ah horumarka la saadinaye ku seesta sharciga suluxa ummadiyo siyaasadda guud ha samakaabo ha saaciida guud siyaada jacaylle marka sarreynta sharcigu muhiim bay noqonaysaa ta kale labaad in tayeynta aqoonta iyo in miisaaniyadda badan weliba madaxweyneyn hadday maqlayn maanta waxaan kula talinaa miisaaniya sanadeedka cusub ee la ansixinayo inaad tacliinta inta ugu badan aad geliso oo tacliinta tayadeedana kor loo qaado bilaashna laga dhiga min dugsi hoose ilaa mid sare oo dadka inuu hadday wax iska bartaan iyagaa noloshooda samaysanayo oo keensanaya siday u noolaan lahayn iyo horumarkoodaba ka fikiraayo marka tacliintana waa in lagu dadaalo ta saddexaad waxa weeye beeraha iyo biyaha labadaaba in iyagana miisaaniyadda ugu badan la geliyo waxaa yaqyaqsiyo dee wax laga xishoodaa duwalka afrika qaarkood ee quutal daruuriga aan la soo bixi karin ee dibadda quutal daruuriga uga imanayo quutal daruurigoo la beertaa waa calaamad iyo astaan isku filaanshiiyo oo loo baahan yahay marka biyaha iyo beeraha iyagana miisaaniyadda ugu badan la geliyo qodobka afraad wuxuu noqonayaa haddaan dedejiyo dhaqaale abuur in la sameeyo oo marka koowaadba waa inaan ogsoonahay ilaheenna dhaqaale ayn labana u kala qaadno wax bilaadan iyo gacan dad inagaga xidhan iyo iyo wax iyo ilo yaryar oo haddii la beeqaamiyo wax noqonaya inagu haysano ilaha yaryar haddaan ka horeeyo dowladdu oo la timaado layr dowladeed oo guri walba lagu xidho dhaqaalaha kasoo ururayo shirkadaha brefadkii calaa guri waxay ka qaadan $50 dee haddii ummadiina loo naxariisto calaa $20 laga qaado dhaqaale yaroo wanaagsan oo la beeqaamiya ka imanaya biyuhoo guri walba lagu xidhaa dee wasaaraddii biyaha ayay ka shaqaysiinaysa dhaqaalaha ka imanaya hay-adaha xashiishka guroo kale way badan yihiin marka ilaha noocaasa telecommunicationka iyo isgaarsiintana ay ku tijaareen shirkadaha brefadkii oo haddii ilaahay xugmayo xukuumadduna ay telecommunication keento dee dhaqaalaha ka imanaya wax kasta khusuusiya hadday qiimo yeeshaan mar aqoonta laga helo dadka ma gaadho ma qaraarinayse waxa kuu qaneecaa nolol kuu qaniimaa qaran ayn dhisayno quwataama yeeshee dee ilihii dowladda marka laga shaqaysiyo ayaa adiga wax kuwa laakiin qofku shaqsigi wuxuu gaar u leeyahay hadday wax noqdaan qofkuunbay dee wuxuu kordhinayaa brefad sektorku weynaad laakiin xukuumiga inagu mar walba focuska saara inay ku dadaalaynosidnoogusoonoqonmarkaa marka heesta koobaad maansida koobaad
caqliga taliya tijaabo saxo tawfiiq dad la ho tixraaca aqoon qabiil ka taga iyada tabashada wax toosin kano taariikhaha boon tusaalaha boon taariikha dhige bulshada tooso ka tali dib u dhac ku tari horumarka la tiigsan karaan in turaalada dad loo istaakuliyo istiirin karo taashka nabad iyo midnimo taa mootis qaada ayaa u teedo dalka u taagna noqle bulshada tooso ka tali dib u dhac ku tali horumarka la tiigsan karaan hogaan toosan oo qabyaalo tiro tafxaytay dadaal aqoon talan oo taliya tashigana tamam ku aho la taageero horumar toolmo talaabsan kare bulshada tooso ka tali dib u dhac ku tali horumarka la tiigsan karaan hadaan han ku toosh higsigu tilmaan hadaf ku tubaad ku toosta ahayn miinu tadawur tiraabi kara bulshay tooso ku toqcin biga ku taabo gashay kana tag jahliga ku tafantoofe ka tali dib u dhac ku tali horumarka la tiigsan karaan maasadaas si guud bay la wada hadlaysaa amgarnays aad iyo aad gabayba mubaarig isaguna jiray magaciisa la yiraahdo Soomaaliland hodana oo heybad leh oo kaga fikiray inkastoo aan ku sii nuuxnuuxsan fikirkeeda haddana bal waxyaabaha Soomaaliland hodana oo heybad leh siin kari lahaa marka si toos ah waxay ula hadlaysaa hoggaanka oo isaguna de ka qayb qaata horumarka oo waad aragtay Turkiga oo kale Maleesiya de hoggaamaha u kacay horumar iyo dalkoodii marka hoggaanku laga maarmaan buu noqonayaa in beerihii la sameeyaan laga maarmaan bay noqonayaan in aqoontii la bartaan laga maarmaan bay noqonayaan tiknoolajiyada oo doorka noqotay iyaduna waxyaabaha lagu kala tagay ayaa ku jirtaa marka hadaan bilaabo magaciiga Soomaaliland hodana oo heybad leh marka waxay ku bilaabmayaan Soomaaliland hodana oo heybad laan haabka ku hayaa waa sahoga tusaale haddii horumar doonayno dadanu san oo hawl karaan hore u doonaay waa hantida aqoon hiishadan ugu horeysiin hal abuur ogaadaan idhaheerka garasheede jaalihaaga qabiil huuriban hiifa leeyahay tiknoolajiyada oo laga hadhaa lagu hagaasay hadda loolanka ay qayb ka tahay heerka nololeed waana hubaha moogaaninay halista ay leedahay halasaha dagaalban ka digi horan culadeed oo midnimada hareer joogsadaan ugu horeysiin horta quudka beeran idha halabad oo neede oo beeraha horan sugaa heed iyo haruure hooshar qodaran fisha ha ka nololeed itiraaf aleelan idhaahanashadiisii waa sahoga su'aali hadeen horumar doonayno hindisa hoggaan fiican ba hiilu noqon lahay hadba kii hayaa waa inuu hadafti yeeshay nafur baan u doortay hormuud hooda nololeed fusashii aqoon baan u bidii shaqo hufnaantii hal aday go'aan baan u rabi hoosbax garasheeda alla ilaahay horseed guul dhashiyo waa hal door qarana ana qaad qof aan raadiyahay in dulqaadkii leh waa sahoga tusaale hadeen horumar doonayno hambi yeesho oo hawl qabtaan haatan leeyahay habrashadu ma fiicnaa iyo horumar iyo shooda oo taariikhda dhaan doonayo hura dadaalkii waa taa dhegeystayaal guud ahaan barnaamijkeena fankii suugaantana toddobaadkan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu